سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان. الله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلمين. نبينا waxaa ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhaahday axabu nnaas ila allahi, dadka ilaahay qofka loogu jecel badan ilahay xaggiisa anfacahum linnaas, waa dadka midka anfaco oo wanaagga iyo khayrka ka taliyo. wa axabu alacmaali ila allahi, camal la sameeyana ilahay agtiisa waxaa loogu jecel badan yahay sururun tudkhiluhu calaa muslimin, farax aad geliso walaalka qalbigiisa aad ku baarto ood geliso, ow inaad ka faydo, yani xadiidka lafdigiisa u dheeraa, aw kurba inaad ka faydo. waxaa ka sugnaa nabi sala allahu alay slm xadiidkiisa kaleeto oo aakhirka ahay lafdiga: wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi. ilaahay macaga ayuu ahaanayaa iyo gargaarkaaga inta aada walaalkaaga muslimka aada u gargaarayso. barnaamijkii oo walaalaha ay ka qeyb qaateen jazaahum allahu khayr, oo ku saabsanaa maama jamiila raxmat ullahi calayha, ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ilahay qabrigeeda ayadii ayay iyo adeer xasanba qubuurtooda ilahay ka dhigo rawdat min riyaad aljanna. dadkeenagay dhintay iyo muslimiinta iyo mu'miniinta dhinteen oo waalidiinteenada ay kamid ay yihiinna ilahay waxaan u maryaynaa qubuurtooda inuu ayakana oga dhigo qubuurta rawdat min riyaad aljanna, oo ilahay qubuurtooda u waasiciyo, oo dembigooda ilaahay u dhaafo, sayi-aadkoodii xasanaad ilaahay ugu bedelo, haddayba sayi-aad ay lahaayeen xasanaad ilaahay ugu bedelo, ilaahay uu ka ilaaliyo qabriga fitantiisa iyo cadaabtiisa uu ka ilaaliyo. walaalayaal, nabiga waxaa ka sugnay sala allahu alayhi wasalam: man laa yashkuri naasa laa yashkuri lah. ninkaana dadka aanan ku shukrinin oo aanan dhihin shukri aanan dhihin ilahay kuma shukrinayo. man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcu llaha lahu. qofka hadduu wanaag idin sameeyo uu khayr idin sameeyona asagana waa tutaa lamid oo bedelkeeda oo jamiil oo wanaagga waa inaad ugu abaalguddaan. haddaad heli wayso soo maaho waa inaad ilahay ugu barido, fadcu llaha ilahay inaad u barido. waxaan idin leenahay walaalihii ka qeyb qaateen maama jamiila, tabarucaadkii loo sameeyey iyo foundationkii loo sameeyey muasasadeedii, dadkii walaalaha ay ka qeyb qaateen, waxaan idin leenahay jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum wataqabal allahu sacyakum. ilahay idinka aqbalo wanaaggii aada samayseen iyo xoolihii aada la baxsateen, wixii aada baxsateenna ilaahay ha idinka aqbalo, wixii idin baaqi noqdana ilaahay idin barakeeyo, ilaahay idinkaga celiyo waxyaalaha mashaakilka iyo masaa'ibta dhaceyso iyo xanuunaha dhacayeen, ilaahay idinkaga ilaaliyo. nin kasta oo wax la baxay isagaa garanaya qasadka oo la baxay. nin baa waxa oo la baxay dhici kartaa inuu caafimaad uu ku caafimaado oo xanuun uu meel uu ka dareemayo. nabiga sala allahu alay waslm wuxuu yihahda: daawu mardaakum bisadaqaat. waxaa ku daaweysiinaa yani xanuunadiina iyo dadkiina idinka xanuunsanba iyo xanuunooyinkiina oo dhanba sadaqooyinka ku daaweeya. ninkii la baxay oo la baxay waalid oo la baxayna nabi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihahday saddex qofka markuu dhinto saddex shay oo camalkooda ayaa u soconayay: waladun saalixun lahu yadcu lahu, iyo sadaqa jaariya, waa cilmun yuntafacu bihi. wixii aad la baxdeenna oo la baxdeenna ilahay sadaqa jaariyaha idinkaga dhigo, ehelkiina ilahay idinkaga dhigo. way wada anfaceysaa, maama jamiilana way anfaceysaa, dadkii aad oola baxdeenna way anfaceysaa. ilaahay idin barakeey idinka oo dhanba si wanaagsan iyo si qiimo badan ayaad oga qeyb qaadateen, oo sidii wanaag uu ku jiray oo dadka laiskugu danqanayo. ficlan maama jamiila agteenada waxay ka ahayd qof la jecel yahay, mujtamac oo dhan baa jeclaa. ilaahay baa wuxuu qadaray xilligan inuu ilaah u afsado. nas'al allaha subxaanahu watacala, ilahayna waxaa ilaahay oga baryayna inuu ilahay ka dhigo shahiid, inuu ilahay ka dhigo.
leanna culamada waxay ku tilmaameen cuduradan oo kalaata dadka uu ku dhaco dhintaan inuu ay yihiin shuhada inay ay yihiin ilahay inuu shuhadada uu ku daro ayaan ilaahay oga baryaynaa ayad iyo ayey iyo adeer xasan oo dhan ba saas aawadeeda walaalayaal intii alle intii ka qeyb qaadatay barnaamijkan oo ka qeyb qaadatay sadaqaadka iyo wanaagga loo sameynay maama jamiila ilaan qofka walaalkaaga markuu geeriyoodo xuquuq fara badan buu kugu lahaanayaa inaad dafni aada u sameyso inaad itibaacu janaasadiisii mayritaankiisii xaalahda waa iska garanaysaa sidii ay ku geeriyootay duruufaha iska dad yar oo loo tababaray oo loogu talagalay kalix ayaa ka qeyb galeen haddii ay maanta ay ahaan lahayd ilaahay ma qadarin hadday ahaan lahayd xilli oo waxaan uusan jirin hadday maama jamiil ay kusoo hagaagi lahayd magaalada siyaar oo dhan baa isla dhaqaaqi lahayd yacni qabriga o dhan waxaan umalaynayaa ilaa boqolaal qof waa tegi lahaayeen laakin qadar allahu maa shaa facala ilaahay baa garanaya ilahay baana nooga cilmi roon lacala allah inay khayr u tahay aa dhici kartaa xanuunkan dhimitaankiisa inuu ilaahay shahaado oga dhigo ayaa dhici kartaa anagana xusnu dhanigeenagana naxsibuhaa kadalika wanaag un baan ku tirinaynaa maamada ayada iyo khayr intii alla intii ka qeyb qaadatayna ilaahay waxaan leenahay sadaqadiina ilahay ka dhigo sadaqa maqbuula ilahay idinka dhigo kuwa sadaqadooday harsadeen maalin oo harki ilahay mooyaane har kaleeto uusa jirin ilaahay idinkaga dhigo kuwa sadaqadooda ilaahay oogaga celiyey geerida xunta iyo mashaakilka ilahay oogaga celiyana ilaahay idinkaga dhigo kuwa ilaahay uu sadaqadooda uu gacanta midig intuu ku qabtay uu u barbaariyey oo ilaa iyo jabal weyn uu ka dhigana ilahay idinkaga dhigo kuwa uu malaga uu u daceynayan allah idinkaga dhigo uu yihi sala allahu alayh wasalam allahuma acdi munfiqan khalafan qof kastaa wax bixinaya ilaahu bedel ka khayr badan ilaahu sii ilaahay idinkaga dhigo walaalayaalow jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waa dadaasheen meel alle meesha aad joogtaanba adduunyada amase siyaaro jooga amase gobolada kaleeto stadeyada kale jooga wixii laga rabay waa sameyseen ilaa xata alaana kolley programka uu sii socdaa oo walaalaha programkaas gacanta ku haya oo sheekh cabdilweli uu kamid uu yahay waad la tacaawuni kartaan iyo wiilkeeda cabdallah iyo keyrkoodaba oo barnaamijkan la yihahdo dacwa ila llahi groupka ku jiraan marka wax alla wixii lagu tari karo ha lagu taro dadka ayaka kolley waad aragteen aan umalaynaa sadaqooyinkiini meel bilaash kuma dhaacayin cabdallah wuu dadaala jazahu llahu khayr isla markiiba sadaqooyinkii la dira oo ramadaankii ifdaarka saa'imka aheyd wuu soo duubay haddana waa la soo geliyay oo si cayn baad u aragteen weli waxaan kasii jeclaan lahayn oo kasii fiican mablaqa dadka loo diro ina ay sheegaan inay soo gudbiyaan wax kastaa wixii ku baxay shay-an shay haddii $1 la diray $1 waan soo gaartay cabdalla uu noo soo diray waxaa ku baxday intaasoo kiish ah oo bariis ah intaasoo kiish ah oo bur ah intaasoo oo saliid ah iyo intaasoo caano oo gasacade ah oo caanaha oo caano liidada caano boorada caleentii cusbadii waxoo dhan inay sidaa loo soo barnaamij galay ayaa fiicneed xataa dadka oo wax la baxayin qulubtooda ayadana ay u noqoto yani sadaqadooda inay ku dhacday meeshii ay u baahneyd meeshii loo baahnaa inay ku dhacday ay dareemaan marka jazahu llahu khayr cabdalla ugu dadaal ilahay khayr ha siiyo sidaana weliba inuu kasii badi ayaan jeclaan lahayn qofka mu'minka waxaa la rabaa wixiisa camalkiisa inuu aada mid hufan oo wax kastoo dhan ku hufan oo dadka ay ku kalsoonaadaan oo hiqa ay dareemaan markaas ay dadkoodi xoolahoodii waxay kusii bixinayeen sidii la rabo ay usii bixinayeen marka nasal allah subxaanahu watacala ilahay waxaan weydiisanaynaa anakii ayaka oo dhan ba inuu ilahay uu noo gargaaro intii la baxdana ilaahay sadaqadooda ha oga dhigo ilahay sadaqa maqbuul ha oga dhigo intii ka qeyb qaadatana ilaahay camalkooda ha oga dhigo kuwa camal khayri ilahay ha oga dhigo oo fi hisaan xasanaadkooda ilahay ha dhigo marka waxaa idinkula dardaarmaya walaalayaal jazakum allahu khayr waxyaalaha waxay idin gelayin miisaanka xasanaadkiina idin gelayin shay yar dadkaas hadda masaakiinta ee sadaqaadkaas aada bixisa $10 amase $20 ayaa laga yaaba ilahay inuu kugu dambi dhaafo
ilaahay inuu janno ku geliyo ayaa dhici kartaa $20 aada bixisa bes laakiin ma garanaysid ay xasana aada adiga jannada ku gelaysid ma garanaysid ma sadaqaa janno ku gelaysaa ma soon baa janno ku gelaysaa ma kelima ayib ayaa sadaqa ku gelaysaa qowl macruuf baa sadaqa ku gelaysaa maxaad ka garanaysaa ma garanaysaa waa ina aada badisaa acmaasha khayrka iyo wanaagga waa inaad mar kasta aada u horumartaa ay xasanatin tudkiluka aljanna xasanaday wanaagee jannada ku gelinaya ma garanaysid walaalkaaga xisaan aada u sameyso meel aad ka qaadid maanta kelix oo meel aada geysay oo shaqo aada soo qabatay oo shaqadaada aada u baajisay yaa laga yaaba ilahay inuu kuugu dambi dhaafo ma garan kartid jiraankaaga ood caawisay ayaa laga ilahay inuu kuu siiyo intaas oo jibaal oo xasanaad in lagu siiya dhici karta qof aada qur-aan aada bartay hal suurad aada bartay yaa laga yaaba ilahay inuu magaciisa muxuu ahay xasanaad fada ku siiyo qof hasanaad bartay saas oo kaleete qof aada diin aada bartay qof aad wanaag aada bartay yaa laga yaaba allah inuu subxaanahu watacaala ilahay uu kuugu dambi dhaafo marka alkhayraat kathiir abwaabta khayrka lagu kasbado oo duruqda khayrka lagu kabsado waa badan tahay marka ha lagu dadaalo barnaamijkan waa barnaamij weyn oo waasice mu-asisada ay leedahay maama jamiila ilahay ha u naxariisto raxmat ullahi calayha kafaalatu aytaam ayay leedahay araamil bay leedahay kafaalatu araamil kafaalatu aalib cilmi bay leedahay ceelal bay leeyihiin oo la qodihaayo muxuu ahay dacaam oo cunto dad loo qaybinayo oo masaakiin oo fuqara ay leedahay radbax oo dad oo dhar loo gadaayo ama se ilmo aytaam oo laga farxinayo ciid waqtiga ciidda oo kalaate nin kasta oo annaka naga mid ilmihiisa markay xilliga ciidda la gaaro wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisa ka farxiyo faman lahum laytaam aytaamta yay usugnaatay aytaamta ayaa ka farxinaya aytaamta ayaa wax magaciisa u gadaya marka annaka oo dhan bay dusheenada ay ahaatay dadka aytaamta ilmaha masaakiinta laga farxiyo walaalayaal jazakum allah khayr wabaaraka allahu fiikum intii ka qeyb qaadatayna ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda ha ka dhigo camal maqbuul ha ka dhigo xoolahoodana ilahay ha u barakeeyo ilmaha duriyadoodana ilahay uga dhigo duriya saalix ilahay uga dhigo intii gabar oo inan aheed oo xoolo la baxdayna ilahay guur wanaagsan allah u sahlo intii wiil oo dhalinyara oo aanan guursanin oo sadaqada la baxdayna ilaahay guur wanaagsan oo uu ku dogo oo islaan ilaahay ka siiyo quratu cayn ilmo wanaagsan oo qalbigiisa oo indhihiisa ku raaxaystaan ka siiyo ilaahay ka siiyo kuwii xoolaa la baxeen oo zawjooyin ah oo iskhilaafsana ilahay khilaafkooda ha ku baabi'iyo arrintaas aya sadaqadaas ayada ha isu dhigo ilahay ha ka dhigo kuwa qulubtooda burcad ilahay isu mariyey oo qulubtooda ilahay isu dumiyey maalin jimce ayaan joognaa oo galab jimce ayaan joognaa oo maqribkii ayaa inoo dhow nas'al allah subxaanahu watacala ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ilahay noo waafajiyo saacat lijaaba annaka iyo dadkaas muslimiinta oo dhan aan u duceynayno o dhanba ilahay u saacatulijaabada uuna waafajiyo ilahay u ducooyinkeena naga aqbalo dadka walaalaha oo ka qeyb qaateen nin kasta asagaa garanaya qasadka oola baxay ilahay qasadka oola baxay ilaahay ha u xaqiijiyo kii ciyaalkiisa oola baxay inuu duriyadiisa ugu hagaagaan ilahay duriyadiisa ha ugu hagaajiyo ilahay waxba lama aha ma garanaysaa inuu ciyaalkaaga lian nabi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihahday qofka mu'minka qalbigiisa ilaah allah raxmaanka asaabicidiisa ay ku jiraan farahiisa yuqalib kayfa yashaa ilahay siduu doono u gadinaya nas'al allaha subxaanahu watacaala ilmaha ayaka oo xayraanka oo wareersan inuu ilaahay qulubtooda uu u ujeediyo ilahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iimaankoodana qulubtooda ilahay uu ku sugo iimaanka islaamnimada ilahay uu ku sugo ilahay tarbiya islaam uu ku sugo ilahay uu badbaadiyo meel waxaan ay ku jiraan bad bay ku dhex jiraan baddaas iyo ina ilahay una ku qarqinin liannahu markaad tagto maanta jeelalka markaad tagto kun ayaa ku jirtaa 1,200 baan umalay inay ku jirta ayaa lagu yiri ciyaalka ka imaadeen East Africa ka imaadeen amase Soomaali ha aadaan amase Oromaha ama Ethiopian ha aadaan anyway waxay rabaan yani ay loon ha aadaan laakiin fi sharqi Afriqiya East Africa oo dhan في حدود مقالات waxa lagu qadaraa xamalayna 1000 ziyaada ayaa lagu qadaraa waa ilmo fara badan gabar iyo wiil bale marka waa musiiba ma garanaysa familiya fara badan waxa iska jirtaa meesha ciyaar intii la soo dageen 7 cunug maanta waxba aanan ka haynin ummadaas un iska dhaxraacday ayaka hatta hateen lahum fursa jaanis bay leeyihiin ay ilaahay u toobadkeen karaan
ilaahay waa u noqon karaan. sheekhenaga anaa ayaan hor markuu ka hadlayay sababu nuzuulka aayaddaas ayade qowluhu tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi. qolya oo reer carab ahayn, reer qureysheed ahaayeen, oo yaa waxaa lagu yihi aayaddan markay soo degtay dadka af carbigay garanayeen, war islaam ayaa la yihahday. marka waxay ogaayeen, waxay dhaheen war annaka islaam see noogala aqbalay bay dhaheen, annakoo zinaysanay oo qurun kasaa naga dhacay oo balaayo qatli naga dhacay oo dhib oo dhan xumaan oo dhan wa lawi xumaan oo dhan naga dhacay, seen magaciis muxuu ahay aan ilaahay uu toobad noogala aqbalaya. markaasa waxaa lagu yihi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. u dheh la dhahay nabi maxamed oo u dheh addoomahayga israaf sameeyeen, yani xadgudub sameeyeen, laa taqnatuu min raxmat illah, ilah raxmadiisa haka qowsanina, raxmadda ilahay haka qowsanina. waa arja aayatin, waa aayadda ugu raja baditaan badan qofka muslimka oo rajada siinaysa, qulubtiisa dhisayso. gaaladii marba haddiiba sidaa laleeyahay sabnazuulkeeda, famaa baaluka adiga muslim ah oo ilaahay rumaysan oo ahlu tawxiid ah oona cisyaan ah, caasinimo kugu dhacday, haddiiba lagu leeyahay gaalkiiba haddiiba saas laleeyahay, adiga maxaad u malaysaa? xaggaasa kasii jirtaa soo maha inuu ilahay toobad uu ka aqbalo. markaa shaydaanka yuusan idin ka faa'iidaysanin. xataa qofka hadduu si kasta u turooday, amase wiil ha ado amase gabar ha ahaato, ha dhihin seen xijaab u xiranaya, seen mujtamaca communityga muslimka u dhexgalaya, anigoo lii garanayo, anigoo lii yaqaano, anigoo farta liigu taagayo. kala ma aha taas ayade, saas ma aha. ilahay waa kaa toobad aqbalaya, ilahay waa jecel yahay addoonkiisa inuu zaa'id buu toobada u jecel yahay inuu toobad ka aqbalo. ilahay addoonkiisa markuu u toobad keenana usoo noqdana zaa'id buu ugu farxaya, zaa'id buu ugu farxaya ilahay addoonkiisa inuu u toobad keeno usoo noqdo, alla zaa'id buu u jecel yahay. marka walaalayaal shaydaankana yuusan idinku kaalmaynin. dadka kalaatena oo hataa wadaadada markay magaciisa muxuu ahay muxaadaraadka diinayeen, dadka in loo sheego sida wanaagga iyo khayrka inuu ilaahay qofka muslimka toobad ilahay uu ka aqbalayo markasta. laakiin markasta haddaad ku adkaysid qofka oo xagga ad adeega aad uga xigtid, qofkii waxaad ugu sii kaalmaynaysaa, shaydaan baad ugu kaalmaynaysaa. marka haruumu ayaan leenahay dhalinyarada samaysay nafsadooda. dhalinyaradana zaa'id bay u badan yihiin oo waa dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaa, dil baa ka dhicahaya maalmahan, khamri baa iska jira, fisqi iyo fasahaad iyo zinadii baa waxay iska noqotay sidii ashal shay koobiya lacaba ay ka sahlaysan tahay, oo meesha aad garacdo waad ka helaysaa, ziizi baad ku helaysaa. marka waxaas oo dhan wax kasta ha kaa dhaco, dhib kasta ha kaa dhaco, ilahay waa kaa toobad aqbalaya. ilahay waxba lama aha, adigoo saas oo camal kasta oo xumaan kasta kaa dhacdo dhan iyo ilahay intuu kaa toobad aqbalo ayaa laga yaaba lacala allah inaad dhaqato kuwan masaajidda wadaadada ku jiraan, inaad meel manzilo ka wanaagsan inaad ilahay ku gaarsiiyo ayaa dhici karta inaad noqotid. marka walaalayaal ilahay aan u toobad keeno, ilahay u noqono, ilahayna hana barakeeyo, ilahay qulubteennada hanoogu sugo, ilahay ilmaha hanoo badbaadiyo, ilahay ciyaalka hanoo badbaadiyo, ilahay ciyaalka hanoo xifdiyo, ilaahay zawjaadka ilahay hanoo xifdiyo. waxaa batay maalmahan magaxii muxuu ahay dalaaqii iyo furitaankii aa batay, halasu dhimriyo, war halasu dhimriyo, war ciyaalka haloo naxariisto, war dadka haloo naxariisto, war haweenka haloo naxariisto. war haweenkana mahmaa aad maraykan aad joogtaan, gabar muslimad ayaa tahay, xuquuqduu kugu leeyahay ninkaagi oo diinta shareecada islaamka ee sheegtay dhici mayso, maraykan kuma baaba-eyso, meel kasta aad joogtoba ma ay taagan tahay. sawaa-un aad joogta soomaaliya, sawaan america aad joogtid, sawaan sacuudiga aad joogtid, xuquuqda ninkaaga kugu lahay waa taagan tahay, waa kuu leeyahay xuquuqda ninkaaga. marka nin kasta xuquuqdiisa hala ilaaliyo, ninka xuquuqda zawjadiisa ha ilaaliyo, gabadha xuquuqda ninkeeda ha ilaaliyo, ilmaha xuquuqdooda hala ilaaliyo. usra aan noqono mutacaawinin cala albiri wataqwa aan noqono. nas'al allaha subxaanahu watacaala ilahayna iimaanka hanugu sugo, ilahay islaamnimada hanugu sugo, ilahay cibaadadiisa hanugu sugo, ilahay naga dhigo min cutaqaa min ahli naar. nas'al allaha subxaanahu watacaala qof kasta oo ka qeyb qaatay barnaamijkan maama jamiila ka qeyb qaatay oo wax ku bixiyey, ilaahay waxaan oo baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ilaahay uu ka aqbalo camalkiisaas, uu camal maqbuul uu ka dhigo ilaahay. kuwa ilaahay uu ka xoreeyana min cutaqaa'ihi min annaar ilahay ku xoreeyana annakii ayakaba ilaahay unagu daro, ilahayna ha naga aqbalo. inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام سلام بنشر وعمن يفوت على شحر